gobolka awdal ardayda u fadhiisanaya soo maanta 4 kun oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin kuna galaysa 30 santar ama meela 30 goobood marka santar la leeyahay ma iskuuladii laakiin waxa weeyaan goobaha ay ku galeen dugsigan waa 16 fasal waxa ku galay dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadiga fadhiisanaysa degmada Buurmaa gudaheeda fasalo kala duwan dhammaantood waxaan leeyahay ardaydaasi 4 kun ku dhow ilaahayna guuleeyo waxaan aad uga mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka imtixaanka noo furay maayirka degmada kulaysa aan leenahay waxa weyn caasimadan waa hooyga aqoonta waana caasimadii labaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland marka aqoon la yiraahdo waa caasimadda koowaad ee jamhuuriyadda Soomaaliland si nabadgelyo ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba waqtigeegina u gaaray dhammaan Soomaaliland meel walba u gaaray waana alxamdulillaah waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay imtixaanka nagu asturo si nabadgelyo noogu dhamaado wax dhibanay ma jirta ama meel uu imtixaanka habsaamay xafiiska imtixaanaadka qaranka goobtan oo goobtan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 sare goobaha ku yaala waxa weeye 11 goobood dugsiga dhexena goobaha ku yaala waa 15 goobood tirada ardayda dugsiga sare ka qayb galaysa waxa weeye 1447 tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeye 2301 intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2018-2019 si fiican qurux badanna uu noogu bilaabmay si fiican qurux badanna waan u furnay halkan joognaa oo gobolka awdal ducaynayo ducadii way ilaahay ha u aqbalo waxaan rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah ardaydana farxad u ah wasaaraddana farxad ah guud ahaan qarankana farxad u ah in gobolka saasidiisa ugu qabsoomo laakiin aanu gaar ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allah gobolka awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allah nidaamka samarka la eego number 1 kala sii shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah waan rajaynaynaa runtii waa goobtan waa halkii laga aasaasay Soomaaliland isla dugsigana aanu taaganna ku haddii halkan laga aasaasay wuxuu noqonayaa un hooygii aqoonta imtixaanka maanta la galay waa maadadii ugu horeysay ka hadda loo fadhiistay inuu noqonayo furihii ugu horeeyay ee Soomaaliland isaguna lagu wadaayo gobolada kalena waxa uga rajaynaynaa saan oo kale inay noqoto maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka awdal imtixaanka oo si fiican u qabsoomay degmada Buurmaa lagu furay weey tii ugu horeysay baan maanta furaynaa ardayda waxaan kula dadaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen maanta maskaxdaadii ku jira ee aanad cid kale waxba ka doonin taasaa idiin anfacaysa xataa qofka dhacay ma khasran waayo way u soo hawl yaraatay way u soo dhib yaraatay sidii ay kii dambe ugu noqon lahaayeen gireen wanaagsan ugu soo bixayeen marka ha doonin hana isku taxallujin wax ka maqan ama maskaxdaada ay gacantaada ka maqan maanta iminkana waxaan jaraynaa imtixaankii oo kaasoo ma wada aragtaan inuu mooryahay bismillaahi raxmaani raxiim bismillaahi